وزير كوزارة شقاقلين تياري مها بلشدا يتموريه دا سومالي لان مروهين تاكا معقاني ومان تقيبه كمي دور باهين تاكولا هذا شي حفيز كيدا مقالة دهار قيسا ايا وحاي قدهان بومد مسلمين تاكوهم بل يسي عرشدا سنتك عصوبه هجريقا ايا دونا سيدو كالي شقالة وينها وقو باقضي اي شقادة فسح كنقون دونان ان مان تاوي بشو تهي طوان labadakun iyo 18ka bisha September waxa uu yahay ujeedada shir jaraaidkaygani inaan marka koobaad ugu hambalyeeyo guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland oo ugu mudan yahay madaxweynaha qaranka madaxweyne ku xigeenka iyo xaasaskooda inaan ilaahdo sanad wacan oo wanaagsan kullu caam wa anta tayyibin insha Allah en iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliland meel kasto ay ku sugan yihiin en si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabada sanadka hijriyada islaamka ee 1404 maanta ku buuxsamay en shaqaalaweynaha gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah oo aan leeyahay sanad wanaagsan iyagana insha Allah waxaan eebay idinka baryayaa inuu inooga dhigo dhamaanteenba sanad ka baraka iyo khayrba badan sanadkii hore oo ka barwaaqo badan insha Allah acmaasheenna kuwa saaliha Ilaahay uu bedelo en sanadeeda dambena barwaaqo iyo bashbash uu inagu gaarsiiyo caafimaad waxaan intaa ku darayaa birito oo ay bisho tahay September 12 ayaa waxaa koow ah sanadka hijriyada biidnillaahi raxmaan ee islaamka sidaa darteed dhammaan shaqaalaweynuhu waa fasax gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah anigoo la hadlaya waxaan leeyahay sanad wanaagsan en waxaynu galay ciidda sanadka cusub ee islaamka en waxaynu shaqada dib ugu soo noqon doonaa biidnillaahi raxmaan 12ka September oo ku beegan maalin Arbaca ah halka maalinta hijriyada kowda sanadkuna ay tahay maalin Salaasa ah oo ay bisho tahay 12 waxaan ka arkayay social media-ha bariyahan oo la isdhex marinayay in wasaaradu ay ka saartay meesha gabi ahaanba cudladihii ama iidihii ama feestooyinkii qofba sidau u yaqaano islaamka ee ku jiray xeerka shaqaalaha rayidka ah waxaan leeyahay qiila waqaala naarta lagu galaabuyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka suxufiga ah ama qofka bini aadanka ah ee kalena mid uu yahayba waxaa la socota malaa'ig kiraaman kaatibiina waxna weydiinaysaa maalin uuna awoodi karaynin waxa fiican shaqadayda inaan ku daboqo wax Ilaahay raali ka yahay marka maadaama aynu nahay dhamaanteen dad islaama waxaan idinku buurinayaa inaad waxyaabaha aad ka ganacsanaysaan ama aad ka shaqaysanaysaan inay noqdaan wax Ilaahay raali ka yahay gabi ahaan waxa social media la isla dhex qaadayo wasaaradu waxay ka ogtahay haba yaraatee iyo waxay ka samaysay midna ma jiro xariir maxamed kowsar star tv hargeysa